kulanti wacan oo wanaagsan saxiibi qiimaha badan u halkaani waa ka bari free course waxaan kusoo gudbinaa koorsooyinka friiga ah haddana waxaa kugu diyaaraa 12 koorse dhammaantoodna way furan yihiin waana free waxaan kuwada jirnaa koorsadeena ahayd barashada powerpointga muuqaalkaanina waxaan ku sharixi doonaa bwnnks si aad ugu duuman lahayd casharada casharada kombyuuterka iyo wax kasta aad doonaysid powerpointga powerpointga wuxuu wataa tuul aad u qurux badan aadna u wanaagsan uuna kaga duwan yahay kuwa asaga lamidka ah hadii noqdaan wordka iyo excelka iyo databaseka iyo outbookga iyo waxyaabaha la halmaala waxaan lagu magacaabaa recording waxaan ku duuman kadhaa casharada ku sharixi kadhaa wax walbo aad doonaysidna waa ku qabsan kartaa wuxuuna lamid yahay kamtaasiyada xagga duubista waxaan odhan karaa uuba kasii wanaagsan yahayba intaana muqaalka u gadba saxiibka qiimaha badanu haddii aad ula nagu soo biirin fadlan nagu soo biir muqaalkana lala garayo marka aad doonaysid adigoo soomaaliya powerpoint inaad muqaal qurux badan duubato waxaad tegaysaa meesha ku qoranta recording marka recording aad tato halkan waxaa ka doonaysaa screen recording micnaheedna ay tahay duub shaashada kombyuutarkaaga dee dabcanna meel kasta ku duubi kartaa waa ku dhufanaysaa maraa ku dhufato wuxuu ku siinayaa obshinadaani kaa horeeya waxaa ku qoran record ama pointer waa ka qaadaysaa kan horeeyana waa odiyda waa codkii haddaa codka qaado hadhow waxaa lagu duubayaa muuqaal bila cod ah haddii aad saartana codka waa lagu duubayaa halkaana ku qoranta select area waxaad dooranaysaa inta aad duubaysid hadda markaad doorto ujeedaa balaartasiisu bedesho waxaa leeyahay halkaas laga bilaabo ilaa halkaa iyo duub okay haddana wuxuu leeyahay record duub hadda wuxuu leeyahay one soco hadda waxaan duubayaa codkii meel walba oo aan galo iyo meel walba oo aan tago sidaas ayaa laygu duubayaa haddii aan doonayo inaan sharaxo shaashada kombyuutarkayga oo aan sharaxayo waxyaala la xiriira kombyuutarka waan sharixi karaa tusaalahan waxaan oran karaa marka aan doonayo inaan bedelo sawirka aan ii saaran desktopkayga waxaan tegayaa meesha ku qoran tahay personalize markaa tagto halkan ayaa kaba bedeli kartaa sawirka shardaada midkaa doonto ayaad ka saaran kartaa waa ujeedaa haddaad dawada qiima badan qaabkaas ayaa loo duubaa hadda waxaan ku laabanaya powerpointgaygii ama waxaan ku laabanaya kanoo kale marka aan doonayo inaan ka qaado waxaan sameynayaa meeshaan ku laabto balaarta ayaan kor u qaadayaa mara kor u qaado waa ujeeda wuu isoo muuqanaya marka haddaan aan ka qaado waa ujeedaa oo ma muuqanayo haddaan kor usoo qaadana waa ujeedaa marka waxaan awooda inaan boos dhaho oo xoogaa aan hakiyo iyo inaan gebigoodaba aan stop dhaho marka waxaan leeyahy taasaan ku dhufanaya halkan ayuu isoo geliyaa hadda waa ujeedaa oo muuqaalka halkan ayuu isoo galo waa qorqurxin karaa oo wax kale ayaan ka dhigi karaa saasaan ka dhigay halkan korona ama shaab ayaan dhexgelin karaa waxaa laha markaan sharaxinay cashirkii ahaa qaabka loo seefkareeyo ama muuqaalka loo soo geliyo ayaan ku sharaxnay marka waxaad kulamaad waan daaraya hadda waxa ujeedaa waa ujeedaa waxaan sharaxaya dara ujeeda oka dawada qiimaha badan qaabkaas quruxda badan ayaa lagu dubtaa shashada kombyuutarkaaga markaa isticmaalayso powerpointiga inta kulmudano muuqaalka mid lamid waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.